qofka bin aadanka adduunka hadii ilaahay adduunyada markay noqoto ilaahay adduunyada kuu jecel yahayna uu siiyaa kuuna jeclayna ilaahay adduunyada uu siiyaa oo nabigeenni udgoonaa sallallahu calayhi wasallam waa kii lahaa adduunyada ilaahay kuu jecel yahayna uu siin kuuna jeclayna ilaahay uu siiyaa laakiin diinta iyo iimaanka ilaahay ma siiyo ilaa qofu ilaahay jalla wacala uu jecel yahay mooyaane laana diinta ayaa qiimo leh diinta ayaa ilaahay agtiisa sharaf qofka bini aadamka uu ku yeelanayaa ina akramakum cinda allaahi atqaakum baa ilaahay yidhi kiinaynigu maamuus badan ee inaygu sharaf badan ilaahay agtii waa kiinaynigu alla ka cabsi badan buu nabigu yihi sallallahu calayhi wasallam marka diinteenna islaamka ilaahay uu nasiu ilaahay nagu deeqay sidee nolosheenna diintaasi uga muuqan lahayd alxamdulilah maanta qur-aanku waa dhammaystiran yahay oo aayadna lagama dhimin aayadna laguma kordhin karo min maalinkii nabigeenna sallallahu calayhi wasallam shareecadda lagu dhammaystiray dushiisa qur-aanka ma aragtaane waa sidiisii oo waa maxfuud akhriskiisu waa cibaado oo barashadiisu waa cibaado oo ku dhaqankiisu waa cibaado oo ku camalfalkiisu waa cibaado oo ku xukunkiisu waa cibaado qur-aanka kariimka munazalka nolosheenna sidee buu qur-aankaasi ugu dhammaystirmi lahaa oo dadka muslimiinta u noqon lahaayeen dad muslimiin oo diinta ilaahay ku dhaqmaayo noloshooda diini ka muuqato asaasiyaadka diintu ay leedahayna waa ilaahay macrifadiisa asaas aqal walba sees buu leeyahay seeska diinta islaamku waa maxay waa qofka muslimku inuu ahaado qof ilaahay yaqaana oo ilaahay ka baqaaya oo ilaahay rajaynaya oo ilaahay rumaysan laana haddee dadku ilaahay jalla wacalaa ay ka baqaan ay ka cabsadaan inay ilaahay wanaagga uu amray ku adeecaan waa u dhib yaraan waxay munkara ilaahay uu ka reebay inay ka reebtoomaanna bini aadamka waa u dhib yaraan hadduu qofku ma aragtaanay alla ka cabsi uusan lahayn wax ilaahay ka xarimay buu qofkaasi ku dhex jiri oo ku dhex dabaalan oo qofka ilaahay inuu isagoo muslima ilaahay inuu caasiyo salaaddu ay dhaafto waxa uu sababa wax kala maahina waa macrifada ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay isagoo qofkani muslima inuu xaaraan u badheedhaa waxa ku yaraada qalbigiisa ilaahay macrifadiisii isagoo qofkani muslima ma aragtaane dadka inuu ma aragtaane xaqdarro xoolahooga uu ku dhacaa waxa ugu wacan waa ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay isagoo qofkani muslima inuu dadka xantaa waxa keenaysa ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay qofkan isagoo muslima inuu dadka isku diru diradaraalo noqdaa waxa keenaysa ilaahay macrifadiisiibaa qalbigiisa ku yaraatay inuu qofkani daalim noqdo ummadda dulmiya waxaa keenaysa muslim iimaankii iyo macrifadii ilaahay baa qalbigiisa ku yaraatay inuu isagoo muslim sheeganaya uu qofkani ma aragtaane uu dadka xantaa ama uu dadka xadaa waxa keenaysa waa iimaankiibaa qalbigiisa ku yaraaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa meesha u horraysu nebigu ummadda uu ka hagaajiyey meel kale ma ahayne iimaankooga ayuu nebigu ummadda uu dhisay oo saxaabatu rasuulillaahi waxay odhan jireen tacallamna aliimaana thumma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaana iimaanka ayaan barannay yidhahdeen iimaanku waa maxay laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalam ayaa 13 sannadood nebi maxamed uu saxaabadiisa qulubtooda uu ka dhaadhicinayey oo la baraayey ilaahay baa ku abuurtay ilaahay baa iska kaaleh ilaahay caza wajalla haddaad baryaysa keligii bari haddaad cabsoon ilaahay ka baq haddaad cid rajayn ilaahay rajee ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii caabud oo keligii raalli geli 13 sanaa laga dhaadhicinaayey ilaahay ka cabso saxaabadu markaasay odhan jireen iimaanka ayaan barannay kadibna qur-aanka ayaan markii dambena aan barannay qur-aanka barashadiisii dambena waxaa noogu biiray bay yidhahdeen iimaanka ayaa nooga ziyaaday masaajidka dhexdeeda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo jooga ilaahay buu xasuusiyo aakhiradu xasuusiyey oo shareecadda islaamku bari ku bari jiray masjiidka dhexdeeda suuqyada saxaabadu ay joogaan suuqa iyagoo joogana iimaanka ayuu nebigu barayo islaamnimada ayuu barayey oo maalin maalmaha ka mida suuqa madiina nebigeennu sallallahu calayhi wasalam isagoo dhex socda ayuu orgi yar oo maaragtaane oo dhaga yaryar oo mayda oo bakhti oo dariiqa yaalla buu nebigu dul joogsaday dadna nebigu sidaa intuu u soo qaaday buu yidhi ayaa orgigan yar maaragtaane iga iibsanayo dirham iga siisanaya saxaabadu waxay yidhahdeen nebi allow waa mayd waa mayd waa wax dhinsana maxaaban ka dhignaa markaasuu nebigu haddana ku yidhi man yakuun ayaa haddana bilaash ku qaadanaya oo bilaa lacag igaga qaadanaya orgigan yare dhagaha yaryar le ee maydka markaasee saxaabadu yidhaahdeen kan dhagaha yaryar le agsayada ceebuuba ka yahoo haddii ma aragtaane uu nool yahayna bilaash kuma qaadaneen nebigeennu calayhi salaatu wasalaam orgigan yar ee dhukan ee dhagaha yaryar le ee maydka xikmaddu uga jeeda baldhagaysta waxa uu nebigu yidhi fawallaahi baan ku dhaartee
للدنيا أهون على الله من هذا عليكم أرجي جاير ميتك سدعتي سأكتي نؤسن قيمة بأولى حين وقيمة أبوفدين أياد الدون كدنا درك إنسان إلهي أكتي سأقول قيمة نقمت حيب رسولك يلي سوق النبي سوق مرة ينا صحابة دي سأو عديي قابورها دشوا النبي عليه الصلاة والسلام نصحابة وكو عديي مال المالها كم إذا نندل يرو ريم دينا أودن تي أسكي سيب النبي تجا عليه الصلاة والسلام دنا مرك قبر قال لجليي قبر قال لجليي أيو النبي صلى الله عليه وسلم أولي رسوله النبي يقول لك كنت أقوى حيري استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل ولكن دم داف إلهي أويدية حد أيا سؤال قبر قال لويدين ياي إن قولك حق الله وسقنا إلهي وقبر يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام وقبرها دشيد النبي ومدك وعدنا ياي مركب النبي سوى هذا الكسي وتوحيري لبم ملك موقف قبر قد أحدى كسو قيسا دهنا ويسوف ريسينيا وحي ويديني أن سدح سؤالات من ربك من نبيك ما دينك ربك أقوكم وأهاب اللورن دونا أياكو ربينا يي أياكو أرزاقا يي أياد معبودك ديغتود عابودي سي أياد باهدا دي بريدا لأوشيغن سي من نبيك نبيك أيوها معلمك أيوها أيو أياد دقن إيا ماركتان يرنلوش كودايا شديد أيادك قدينا سي ما دينك دينتا دو محايا حيد بالا أوران دونا مركا قفك مومنكي اي أدونك دوشيه ده إلهي كسو عابدي اي أدونك دوشيه ده إلهي كسو يقاني اي أدونك دوشيه ده إلهي كرر لقلنا اي اي أدونك دوشيه ده نبي جيسى محمد عليه الصلاة والسلام لقان كيسية سنة دي سيلي مدي وحاو أوران دونا ربكي و الله دينتا دونا و إسلام نبي جيسى محمد عليه الصلاة والسلام ورسولك إلهي بو أوران دونا كان دي ويدين إسان ورسولك إيجي محمد عليه الصلاة والسلام وك إلهي قرآن كلها يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء إلهي عز وجل دتك مؤمنين تاها أدونك دشيد إلهي كقصو عبسان جري أدونك دشيد إلهي كبر يجري أدونك دشيد إلهي كرالي قلن جري طريق النبي كصور راعي الدين تود الإسلام كنتي برتين كل نقمة يكشغين يي سد أحداث سؤال هذا قبر يقف والبلغوا الدين يو إلى حيبا أوفوا ذا الدين دونه إلى حيبا قولك حق كسوق دونه بلي لأن سؤالها مؤمن كمرك كجوابه أي حق سمد الله قد واقع دونه يو لورن دونه أن صدق عبدي أدون كي يرم بوشي جي أفرشوه من الجنة فراش جنة كسو قادو أبقلا والبسوه من الجنة در جنة كسو قادو أحرا وافتحوا له بابا إلى الجنة البابنا جنة وغفر ما لو ندونا حلقة جنة دي سيحة كدا وده لأن قبرك دحدة دا مؤمنك وكسة حنايا جيفك قبرك دحدة دا مؤمنك مالين تا وكو جيف صدو مالك وابرك قيامه وقبرك كسو بحيا يؤغادا حلقة كي كالي كافر كي أما فاجر كينا سؤال كستول لوي ديوح وكو جوابي دونا لا أدري ها لا أدري كما ورقبي بولي يحي كما ورقبي بولي يحي لأن مركزة لو ندونا لا دريتا ولا تليت ولا احتديت ارغا اي سؤاشا قبر قال لو ويديي الى هي حقك كما دواجيو الى هي طريق حق مستقيم كان كوما هديو لا دريت الى حينكم اوغيسيو ملائكه مطرح حديد اي ودان بو نبي عليه الصلاه والسلام قف مر هداي كو دفتان دولك ايو تضباتن حصول بو دولك قوسيا اي وغليا دهنا انت او كسوبخاينا مدرق اي سو قادنين وي كو خلينيان عذاب كيس لا قيامها واسداس رسولك marka cadaab qabr iga allah inaga badbaadiyo walaalayaal qofka waxa soo socda aanan ogeyn waxa maanta adduunka ka dhacayna ma ogaan kari ogow waa meesha Soomaalideenu ay jiraado waxa soo socda qofka aanan garan waxa joogana maanta ma garan ma garto labadan indhooda kugu taala ayu hal muslim ayatu al muslima labadan indhooda kugu taala waxa loogu tala galay in la adduunkaada ku eego in la aakhirada ku eego meel dheer ka fikir meel dheer ka fikir هو إله عز وجل هل ما من الناس نيام وإذا مات انتبهوا دتك ويهردان ما أنت ويهردان قار ما يجيف كي هردتك كعيان ما لنت إنتان قبرك اللي قليه قفل بهردتك سوك عدونا لا قبيل باكو راعي ولا أبد باكو راعي ولا نقالة راعي ولا سياسة باكو راعي ولا جامعة دي الدبلوم كالدقاني سي باكو راعي ولا أقل دستي باكو راعي aw dadkii magaaladan asaaska u ahaa ay dhisay ee soo asaasay meecid ma kama noolo maanta halka ay kuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa
marka adduyadan inta aan joogno lixda sano toddobaata sano layna soo siiyey ilaahayna abuuray had caabudno oo ilaahay ahaan ka cabsanno oo cabsida ilaahay haddii laynaga helo walaalayaal nolosheenna adduyada ku barakoobi walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard qaryad walba dadkaygu hadday ilaahay aaminaan oo ilaahay ay ka baqaan hadday ilaahay aaminaan oo wixii ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan oo ilaahay ka baqaan oo macsiyada xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan oo cadaabka ilaahay daba socda ay kaga baqaan barakaatu samaa'i waalardi baan u furaynaabaa ilaahay yidhi maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa marna la cabsoonayaa mar abaar noogu dhacaysaa mar qaxooti u noqonayaa wax kale maaha walaalayaal waa dunuubta innagu aan geysannay weeyaan wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir ilaahay baa qur-aanka inoogu sheega oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa ilaahay yidhaahdaa inta badanna waaba naga cafinaa baa ilaahay oo naguma soo celina cuquubadiina ilaahay waa raxiim waa naxariis badan yahoo ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmadiisa waraxmatii sabaqat qadabii ina raxmatii taqlibu qadabii waraxmatii wasicat kula shay aabaheen aadam calayhi salaam markii suuraddiisa la sawiray la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi indhihiisa waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi wuxuu arkay aayadda qur-aanka oo carshiga ku qoran aayaddee in waraxmatii wasicat kula shay ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa ilaahay yidhi ilaahay waa raxmaan waa raxiim waa kafuur waa shakuur waa cafuw waa kariim waa xaliim waa sataar bal magacda ilaahay eeg waa raxmaan adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaaiqdoo dhan ay gaadhay ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo ee gaalka gaalku dhalayna maaratana naxariista ilaahay roobku ugu da'aayo ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabaayo ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo waa raxmaan ilaahay caza wajal araxmaan alraxmaan sagaal iyo sagaashanka magaca ilaahay magac ismu dhaat mooyaane magaca labaad ee sifowiga ku xiga alraxmaan baa laga bilaabay alraxmaan waa kee raxmaan.